أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا على هي ولا شيء نميرة وإذن السلام يسوى حرجين ميربا تكون نوشين إن أدعاف ما تغبتين وفي عنتين إن شاء الله. ولا علي عشر كأن ما تقاذن إن هدي إله رأل نوري وامحي و direct versus reported speech أيان قاذن إن هدي علي رأضو مرك عشر مركو دباد قيبتو واسوحا كجرة كدس با كجرة إن شاء الله محار ربا إن آد عشر كمركات فهنتو جوجسو محار هذا آد كشقيز كدس كدباد كسو نقود جواب تأد فيرسيد إن آد فهنت عشر إن شاء الله ورا لهي that's a good practice بابا لا ليسا وغاد إن شاء الله عشر كدما يسو. ولا لهي وحان رجينا يا إن دمانتين كو عيدين عافيمات إيه فرحات إن شاء الله. وحان كلو إذين رجينيا إن نلاش إذين معاتو أنا جن إلهي نوم معي إن شاء الله. ولا لهي لما أنتينا عشر كاني أي نوم بالله يهدي على إرادو. Grammar lesson direct versus reported speech. Okay وامحي سيدان لو استعمالا لبدان إن شاء الله. مرك ولا لهي ولا لهي سادوكت إريغو وري direct وامحي direct waa wax toosa si toosa wax toos lagu yiri wayan direct direct okay reporting waa maxay waxa la sheegay adiga waranaysay magastay marka direct yahay marka aniga aan ku sheegay direct hadal uu qof yiri sidoo ii yiri marka aan ku sheegay that's called direct subta ma bedelay moqtahay laakin maxay raada qofka in oo wax markuu ii sheegay hadalku uu sheegay an aniga sheegayo hebel wuxuu yiri aan ku dhahay ama waxa la sheegay aan ku dhahayo dandan ana warinayo markasta that maxuu noqonaya waxa weeye that's we call reporting walaale insha Allah what so report garaynaysa wixii baad soo warinaysa oo soo sheegaysa hadal yar aan ku laalahay hadalku si toos loo yiri iyo hadal la soo wariyay waa inta walaale insha Allah example example san arag inshallah. So let's compare the two sentences. So lawa sentence an super part digno an arag inshallah. Number kowad. Abdi said I'm feeling sick. Abdi said I am feeling sick. Abdi wuxuu yiri wan jiranahay. Hadalka sidoo u yiri wan ku siinaya. Maxaa way direct way. Wax ma ka bedelin sidoo afkiis u yiri ayaan ku soo gudbiyay markasta wala that's called the means direct way mujadda so qof markuu sida hadalkiisa afka ka yiri aadan waxba ka bedelin waxa weeyaan waxa la galiyaa quotation mark ayaa la galiyaa markasta insha Allah walaalahay ogaada marka in markan aniga ku dhahay abdi wuxuu u yiri aniga aan ku soo warinayaa markasta aniga ku sheegay maaragta wuxuu noqonayaa abdi said that tankowaad abdi said I am feeling sick abdi wuxuu yiri anigu waan xanuunsanahay marka maxaan kuugu soo shiwariyay sida abdi afkiisa warki uga soo baxay waxba kuma aan darin waxba ma aan bedelin sidii uu u yiri ayaan ku warki aan ku dhahay adiga marka ka waxa weeyaan waa direct direct markasta so marka maxaa la galiyaa quotation mark ayaa la galiyaa walaalaha insha Allah marka eena aan ku dhahayna aniga aan ku soo warinayna wuxuu abdi yiri wuxuu noqonaya abdi said that he was feeling sick abdi wuxuu yiri in uu xanuunsanaa he was feeling sick now aniga warka ku soo warinaya ma aha wax afkiiska yiri ana ku soo gudbinay warka ana ku sheegay marka waxa way here muxuu aha I am halkan maxaan u bedel he was asagaan ka hadlaya awl waxa uu abdi wuxuu yiri aniga waan xanuunsanahay taas abdi hadalkiisa moqtay marka aniga aan ku soo wareejinayo wuxuu noqonayaa in asagu ku dhahay abdi wuxuu yiri isaga inuu xanuunsanaa ma fahant walaale waa sida marka ereyga I am maxaad u bedelaysa he was wuxuu ahaa feeling sick mid xanuunsan ayuu ahaa ma fahant walaale waa sida weeyaan ma fahant hadaad eeneen sida ingiriiska sharciga uu yahay saas oo kala af Soomaali waa adaad Soomaali aad u bedesho hebel wuxuu yiri markasta ya marka an hebel wuxuu yiri waa inta wuxuu yiri afkiisa hadalka afkiisa ka soo baxaa ka sheegaysa laakin marka adigu aad ka hadlaysina waxa hebel wuxuu yiri wuxuu noqonayaa past ayuu noqonayaa marka I am wuxuu noqonayaa meesha am wuxuu noqonaysa was sabta he isaga weyn asaga isu bedelay markasta walaalahay
Here, Abdi said, I am going to quit my job. Abdi wuxuu yiri, shaqadayda waan joojinayaa, waan ka tagayaa. I'm quit, that means wuu joojinayaa shaqadii. Markaa wuu ka tagayaa. I'm going to quit my job. Shaqadayda waan joojinayaa. I am, mujad I am, maxaanahay going to quit mid shaqadayda joojinayo ama xirayo oo aan ka tagayo ayaanahay. Waa hadalka afkiisa ka soo baxay, waa direct, because direct. So here I need a quotation mark in here. Let's put quotation mark. Okay, walaalay, Abdi said, I am going to quit my job. So I put the quotation mark. So that's hadalkan waa hadalka isaga sidoo afkiisa uga yimid. I am going to quit my job. Shaqadayda ayaan joojinayaa. Marka kan waa hadalka afkiisa ku subax. Marka hadalka aan aniga ku soo wariyo, aniga ku soo sheego, aan isaga ka la hadlayna, bal aan aragna soo noqonay walaal insha Allah. Marka walaalahay, Abdi said that he was going to quit his job. Abdi said that he was, hadda xagga muxuu ahaa I am. Now wuxuu noqday he was going to quit his job. Inuu shaqadiisa uu ahaa mid shaqadiisa joojin doono. Inuu ahaa. Markasta walaalahay. Okay. Now let's see number 5. Number 5, Layla told me, Layla maxay ii sheegtay, I want to go on vacation. In ay rabto in ay fasaxaad. But laakiin I don't know where to go. Ma garanayo meel aan aado. Layla waxay tiri fasax baan rabaa inaan aado, laakiin meel aan aadayo ma garanayo ayay tiri. Kan waa hadalkii afkeeda si toos uga soo baxay. Markan aniga warkii kuu soo sheegayna aan kaaga soo warinayna sidabuu hadalka noqonayaa. Number 6, Layla told me that she wanted to go on vacation, but she didn't know where to go. Now, erayga mujadda, meeshu aayda ahaa, maxaan ku beddelay she, meesha want, maxaan dhigay wanted. Wanted, yaa walaalah, insha Allah. So, Layla told me that she wanted to go on vacation, but she didn't know where to go. Mujadda. She want, this is wanted, but what we say anaga, she wanted. Wanted. Mujada. Red Canada. Kind of a, and, mana, the way we speak, a little bit sometimes kind of different. Fact, I think it's all North American. It's a mujada. See, here is wanted. If you say wanted, it's good. Sahwe. Like what we say, wanted. So, ti the mhankarig na wanukari na. Wanted. Wanted. Mujada. I want it. But I want it, hada ubaratidna, it's perfect, fine. It's beautiful. Fine, walaalahay. It kind of a little bit in this area, but hoga, mkusta, lahjidna mare, the way they speak a little bit different. Marka, erega, I say erega, want it, mujadda. Erega, Toronto, mahandana Toronto, Toronto, mujadda. It's Toronto, it's good. But what we say, Toronto, fine, it's like that, walaalahay. But doesn't matter. So haystiin waad qaldan tahay. Fanta, ma qaldanid, waad saxsan tahay. Okay, Layla told me that she wanted to go on vacation, but she didn't know where to go. Maxay rabta Layla inay aado, inay fasax aado, laakin meelay aado, ma ay garanayn. Markasta walaal, marka erayga maxaan u bedel, ayadan ka hadlaya, wuxuu noqonayaa past. Wax tagay, markasta walaal, insha Allah. Marka walaalahay, hadda maxaan ku soo baray, erayga present markuu yahay, eray walba wuxuu yahay waad bedelaysaa. Quizka mujadda waad bedelaysaa. But there is a time that eray aadan bedelaynin. Waxaa jira markuu runta yahay or a fact yahay uu aadan bedeli karin. Ka soo qaad haddaan ku dhaho Zahra waa hooyaday haddaan ku dhaho. Ya, marka Zahra waa hooyaday. Macnaha ka soo qaad Cabdi wuxuu yiri Zahra waa hooyaday. Markasta hadalkiisa afkiisa ka soo baxay waa moqtaa. Then markan warka aniga ku soo gudbinayo kuma dhahayo Cabdi wuxuu yiri Zahra hooyaday baa ahayd. Waa inaan ku dhahay Cabdi wuxuu yiri Zahra inay hooyadiis tahay. Markii hooyadiis way tahay laakiin hooyadiis bay ahayd. Hooyadiis marnaba bedelmayso. Always waxay noqonaysaa hooyadiisun bay ahaanaysaa. Hooyadiis bay ahayd oo macnaha markaas ay hooyadiis ahayd, hadda hooyadiis ma aha, ma noqon karo. Hadda Muqdisho kale, Somali capital waa Muqdisho. Markastay, so haddaan ku dhaho Muqdisho is the capital of Somalia. Haddaan ku dhaho. Then always, markan aniga kuusoo gudbinaya xataa ergaas ma bedeliyo. Sababtoo Muqdisho ma noqonayso, weligeedba waxay ahaanaysaa inay capitalkii ahaanaysaa. Isma bedeli doonto. Markuu saas iyo kale,
marka ficilkaaga isma bedelaa walaalay ogaadaya ma kaste waxa isbedeli karo ayaa ficilka bedelaysa mar walba ma kaste soo ficilka marka sida uu kugu yimaado ayaa u wari u bedelaysa ma kaste haduu present yahay fante soo past baad ka dhigaysaa haduu past maxaa jiraa haduu ahay present continuous waxaad ka dhigaysaa past continuous ma kaste soo sida uu yahay marba kaas unbaad bedelaysaa ma kaste haduu is ahay was baad ka dhigaysaa haduu maxaa past caadi u ahaa mujadama macnaha simple present ahaa past baad ka dhigaysaa haduu ahaa maxaa iraadaa ii sheeg whatever it is that aad haystid ma aragta just a past kiisun baad u wareejinaysaa ma kaste haduu yahay present perfect waxaad ka dhigaysaa past perfect ma kaste haduu present continuous haduu ahaa past continuous ka dhigaysaa haduu just a simple present yahay past ka dhigaysaa just ficilkaas siduu yahay unbaad baastigiisa ka dhigaysaa markasta walaalaysaa ogaada walaalahay inta aan quizka aadin waan ku soo noqonayaa one more time then aan quizkan ku siinayaa aan kadib waxaan rabaa inaad joojisid oo aad ka shaqaysid then waxaan rabaa inaad soo noqotid aad fiiristalo miyaad faanta u ereyga masaxdiya walaalahay insha allah let's come back for a little bit waxaan rabaa inaad u fiirist ereg ficilka hadda waxa waaye you look more fiiri deeply fiiri insha allah ya walaalahay okay cabdi said cabdi wuxuu yidhi I am feeling sick waan xanuunsanahay makaste fiiriya waa kana cabdi said that he was feeling sick maxaa isbedelay waxaa isbedel waa kana mujada waxaanahay hadda muxuu noqday wuxuu yahay cabdi said I'm going to quit my job shaqadeeda ayaan ka tegayaa halkan cabdi said that he was going to quit his job shaqadiisa inuu ahaa mid ka tegay shaqadiisa inuu ahaa makaste Layla told me I want to go on vacation but I don't know where to go. Mujadda. Erega want and I don't know. Suusu badalay arag. Muxuu noqday didn't. Mujadda. Didn't. And here I want to waha. Wanted ee diba raac. Mujadda saa sokar ba. Layla told me that she wanted to go on vacation but she didn't know where to go. Mukasta walaale. Waa sok erega fiiri. Meeshu iska kala badalay walaale inshaalla. Now let's see the quiz. Marka erayadaaneti ku buuxi eray kala baad keeni karta hadaadood wax barbaray male. Said, told, want, wanted, talk, talked, is calling, I'm calling, is, etc. Erayadan mujadda, muxayrada, ayad ku buuxi nasa, ya wala lahayn. Layla said, maxay tiri, to go Somalia. Layla said, Somalia, mkis gadaal baan, muxayrada, insha Allah. أوان إن أدبو حسار بعديها. ليلى that she da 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 to go to Somalia. مركو حربا إن أديها بحسة. Samira said I حباك مغن my mother مجدة. Samira said that she her mother مجدة ولا عليه إن شاء الله sorry I'm going too fast so sorry ولا عليه إن شاء الله لكن هو صنوع إن قيب تواصل مكسته. مركو حربا إن تنكو آخر نية I want to you know judges read area داسي which one fits it. وحلو جوفها مياه مركات جلسو read out loud kor u akhri then does it make sense to you infant then markaasayti yes haddad ku dhadhami waayana waxa waay maxay raadaa ii sheegay bedel insha allah inta abdi told me I waxa maqan 10 hours a day markaasti abdi told me waxa maqan 10 hours a day what arkaysi markaasta erayga markuu yeen maxay raad ficilka باستي دي قيبتان باستي بعد كده يسا يا ولا لا إن شاء الله now وحربا إن أت جوج سو okay ولا لا here's the جواب تا okay هدا صح لي وده سكوت هدا صحنا then now more practice يا ولا لا sometimes it takes more time إن قف كعشر كوكو فهمه مفهمتي and مركو جوه الرئيس it's very difficult قف عشر كي فهمه لكن حوالي مركات one time عندك يستو second time third time عندك يستو عشر كوكو دعيا وابا فور شور إن عشر كسفي عن فهم سوى ولا علي عاجزين إن شاء الله ليلى said I want to go to Somalia ليلى said I want to go to Somalia Somalia يا ربعين عاد ليلى محيد تهي متربطة وهذا الكي أفكي ذي كيين مقطع now work أنا كوسو قد بني ليلى said ليلى وحيد that she wanted to go to Somalia كان محوها simple present محاكا ديگه simple past erega I aniga ahaan waxaan qonay ayada marka waxaan ku leeyahay ayada markasta walaalahay fiiriya Samira said Samira waxay tiri I'm calling my mother hooyaday ayaan wacaya I'm calling my mother hooyaday ayaan wacaya
مكستايتر تلفك بحيستا هو ديت بوعيسا مكتا اوكي ناو انا وركي كوسو قد بني محونا قونيا سميرا said that she was calling her mother هو يد اي وعيسا مجدا I'm calling وعام حونا قد was calling مركي اريغا ايد وانيغا هام حونا قوني ايد ايدان كلا شي مركي this is the فعل more important that اللو بحينا فهنتو I'm calling was calling مجدا so whatever it is just change that one مفت as best you say like it is a best that's all you're going to do لالهي هلكن عبدي told me I work 10 hours a day عبدي وحي وشيغي انو طبن ساعدود مالنتي شقيو يا عبدي told me he worked 10 hours a day عبدي told me you can put that or I could think that عبدي told me he I put that. Abdi told me he worked 10 hours a day. Abdi wuxuu u sheegay inuu shaqeeyay 10 saacadood maalintii. Inuu shaqeeyay ayuu ii sheegay. Waa saaso maxay ahayd? I mujada maxaan u bedelaa asaga. Working muxuu noqday? Worked. Idi basta ma ka dhigin shaar walaalay. Saa ogaada. Erigan, there is a little note I'm giving you. Mujada, Abdi said, Ali is my brother abdi wuxuu yiri ali waa walaalkay now warkii ana ku soo gudbinaya abdi said that ali is his brother mujada abdi wuxuu yiri ali inuu yahay walaalkiis marka maxaa kale isbedelay here into by isbedel his meesha waa my aha isaga inaan ka dhigo mukaste so erega is isma bedelin mukaste walaalay because walaalkiis inuu yahay isma bedelayo maanta walaalkay baad ahaanaysaa beri walaalkay miid ma noqonayso hooyada haddii ku dhashay aabaha ku dhala maarta ama walaalka waligaaba walaalkaaba waxaan cid bedeli karta mana marka markuu saas yaa ficilko kale ma kaligays baasti ma bedelaysid sidiisu ahaanaya marka sidiisu east east bay ahaanay sababtoo ah abdi ma noqonayo maxaan cali ma noqonayo maanta inuu walaalka yahay berin inuu walaalka ahayn it's impossible ma no taas wax soconaay maa sama markuu saasiyo kale u fiirso ma bedelaysa ficilkaasi sidiisu ahaanaya laakiin maxaad bedelaysa the way speech-ku yahay hadalkaad bedelaysa dad sababta my brother maanta hadda maxaa noqday his brother walaalkiis ya walaale marka saasaan rabeynaan idin bara maanta insha Allah walaale I hope inaad casharka fahanteen try to do the easiest way aad fahanteen inaan ka dhigin inkastoo uu yahay ina advance in cashar uu yahay marka walaale insha Allah walaale casharka dakeshan like sara inshallah in mahayrada subscribe gare inshallah channel ka kalena dadkiina raba in mahayrada in ashara isku taxan channel ka kala ayuu ku jira linkiga hoos ayaa in soo dhigay walaale inshallah go with the special hadartid in tansiyada ayaan ku socdaa koob ka soo bilaabay ayaan wadaadhinaya so marka go with the playlist taabo saad kulligood laga bilaab koob ilaa hoos si aad u barato inshallah casharka uu socdaa ka faa'iideysto inshallah خير عفوات بين رجانية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته